sheegayo waa qalabkan oo saan u gaaban. Aska yariya dadka yaraantay ku arkaan laakiin si codka ka soo baxaya aad aad u qurux badan leh. Wuxuuna wataa ushaas yar oo lagu garaaco maadaama kabanka iyo organ ee kii kalmi iska taarka lagu garaaco bahal ama gacantaada. Laakiin waxaa ku garaaca ushaas. Ushaas yetin waxay leedahay geedan yar oo iyadan lagu saliidiyeyo markii oo codkiisa amaanaha codka daciif ay ka dareentid sida codka gadaal ugu soo bixisid geedkaas yar oo leeyahay saabuunto kale ah oo lagu sifeeyo geedkan. Hala dukuran yahay. Markuu geedkan oo saaska noqdo oo ku sifeeyneysa. Markaa ku sifeeysid codkaaga banaanka kuugu soo baxa violinkaaga ku garaaca kartaan. Alxantaas intii oo qabanay waxaa jirta gartaas garkaas oo inta aad saaranaysid. Ushaan yetin waxaa waayis qaab loo qabsaday leedahay. Iyadan ushaas yetin qaabkaas inay u qabatiday waaye. Markaa intaas aad kasoo gudubtid kadib heesta aad tumaysid inaa xarfaheeda aad ogaatid ama sheeka kaceyso. Haddii ay baasa tahay inaa baasadeeda aad tumtid. Haddii magaciisi xarfmii ee ka garaaca ka kaceyso inaa miiga aad ka tumtid heestaas. Haddii aad dooka kaceyso inaa dooka tumtid ee noqonayaan. Geedkan xarfihiis waa afar xaraf waaye. Sida loogu baray xarafka ugu koray G, D, A, E ayaa loogu baray. Laakiin dadkan kale sida Talyaani uga hadlaan Ingiriis ahaan ayaa loogu baray geedkan. Talyaani ahaan dadka laakiin sol iyo waxaas sheegaan. Laakiin Ingiriis ahaan u bartay. Waa afar xaraf oo ka kooban yahay kuwa kale lix ilaa lix iyo toban. Laba iyo toban ilaa meelahaas oo wixii ka badan waaye. Xarfaha lagu sheegayo si siman ma ugu yaalaan way kala duwan yihiin. Meel waxaa jirta daaqabatid oo heesta loogu talagelin oo xarafka heesta ay ka bixisid. Meelna waxaa jirta daaqabatid oo heesta ku dhex jirtid. Marka hees mara aad tumaysid haddaa xarafka meel ahayn aad qabatid heesta waa ka dhex bixiyaan. Meel kale aad garaacaysa toon kale u gudbiyaan. Marka toonka waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid aad baratid meesha xarafkaaga ee tahay. Sida tusaale ahaan hadda waxaa waaye xaraf do waa joogtaa. Dood inaa garaacdada loo baahan yahay magaciisa. Xaraf do waa joogtaa. Marka haddaad dhahdid laakiin se. Meel kale aad. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaa xarafaha sida u kala koreeyaan inaa u qabatid farba farteeda kale ee leedahay meesheeda. Waxaa awood u leeyahay inaan garaaco heeso badan, hees walba aan aqaano, muusiggeeda sida uu dhacayo aan ka saayay, waa garaaci karaa. Laakiin hees ugu cusub haddii tahay inaan barto, waxay noqonaysaa xirgaheeda iyo xarafka iyo meesha ay ka kaceyso, aan barto kadib aan garaaco. Wax walba barashadeedu way adag tahay, laakiin si markii wax la baranayo inaan adiga kaa soo go'owaan. Marka aad waxa kaa soo go'o oo waxa kula fududaanaa. Laakiin haddii adiga kaa soo go'in, haddaa konton sano ku dhex jirtid, ma bari kartid. Laakiin xirfadda waxa waa marka waxa baranaysid inaa adiga kaa soo go'o.